Belwinti Ciise Muuse oo ka mid ah beelaha dega Soomaaliland gaar ahaan gobollada Maroodije, Saaxiil Togdheer iyo Dadmareed oo saaka shir jiray ku qaban lahaa hotel Dale ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa hor istaagay ciidamada amniga gobolka Togdheer halkaas oo khilaaf xoogan ka dhashay sidoo kale mas'uuliyiinta wax garadka uqaasha iyo culimada ka soo jeeda Belwinti Ciise Muuse iyo madaxda dhaqanka ayaa iyaguna si gaar ah ula hadlay telefishinada waxaan ay sheegeen ujeedka uu daaran yahay shirkoodani dadal meel kale ka iman oo dowlad ka iman Muuse bixiya la loo jiraa la shirina ha u tagina ka jooga waanu ka diidnay cid walba waxaanu ka diidnay waa la shireyna ujeedada uu leeyahay hadday tahay dalkan inuu madax ka noqdo maantana waxaanu goosanay markii ay ka soo wareegtay muddo 10 sanadood ah oo reerku aanay isku iman haddaan nahay qurba joogta Belwinti Ciise Muuse ee kulan global inaanu u qabanno shir ay reerku ku tashadaan shirkaasi wuxuu daaran yahay shir siyaasada maaha shir xisbi maaha shir aynu cid ugu tashanayno maaha shir aynu cid ka tashanaynana maaha waa shir ah Belwinti Ciise Muuse inaynu tashanno oo aynu aayaheena ka tashanno dhammaantiin reer Burco iyo gobolka Togdheerba waxaan idin leeyahay shirkaasi wuxuu dhacayaa bisha dambe 20-keeda waxaanu ka dhacayaa goob ku taala gobolka Saaxiil oo aanu dib idinka soo sheegi doono waxaanu idinka codsanaynaa idinka reer Togdheerow dadkeenii hawdka deganaa inay idin gaarsiisaan idinkoo naga raaliya mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantiin halkan cid joogta abaabushay waxa leeyahay nimada waxaan maanta yar sameeyay tanu tii lagu dalici jiray ma aha waa tii lagu dhici jiray dhaawacna waa isgaarsiis waxaa imika dadka qaar bad yidhaahdaan ay ugu yaraano wardeenooda afgariska yeesna way ku jirtaa shirkani waa yes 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 halkan aanu ugu nimi gobolka Burco ee Belwinti Ciise Muuse oo ay maanta yeedhmadani ay ku wajahan tahay iclaamintii shirweynihii labaad ee Ciise Muuse oo lagu qaban doono gobolka Saaxiil shirkaasi oo lagaga tashanayo aayaha reerka iyo midnimada reerka iyo turxaan bixinta doorashooyinkii dhacay ee la soo dhaafay sidaa laatigeed waxa la waxa ilmaha u dana umusana u dana shirka Ciise Muuse waa maqdis cidnaba looga magansan maayo mana aha in xukuumadda iyo shacbigeeda la iska horkeeno waxaynu ku caana maalay oo ay Soomaaliya halkan ku soo gaadhay wada tashi iyo isu tanaasul iyo midnimo reer waliba u dhexdiisa ka sameeyay sidaa laatigeed in la yidhaahdo shirkii iclaaminta Ciise Muuse ee ay wadeen guddida galooban kulan galoobal oo ah qurba jooga beesha Ciise Muuse ay ka soo qaban qaabisay inay shirkii reerka u qabato in la yidhaahdo hudheeladii magaalada Burco lagu qaban maayo oo daalo oo shirka lagu qaban lahaa la yidhaahdo waraaqaha naloo keenay oo xukuumaddii shirka way joojisay arrintaas sax uma aragno wakadaalika imika waxaanu shirkaa ku qabannay oo uu ka socdaa guurigii awal baniya magaalada Burco sidaa laajigeed arrintaasi waxaan umalay arrin xukuumadda ka soo fushay inaanay ahayn la'anna guddida qurba jooga Soomaaliland wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka amniga intaba way soo marano waraaqii shirka lagu fasaxayay way sitaan hase yeeshee waxaad moodaa in dad xukuumadda iyo shacbiga iyo beesha iska horkeenaya ay arrintan ka soo abaabuleen iminka waqtigan xaadirka hadda aynu joogno arrintaana sax uma aragno waana qalad la'anna waxa weeyaan reer waliba waa shiraya danahoodu ka shiraya aayahoodu ka shiraya midnimadoodu ka shiraya in la yidhaahdo dad doorashooyin soo maray oo doorashooyin ku soo tartamay iyo ardaayo iyo ummad maanta la doonaya in laysu yeero midnimadoodu la soo celiyo cidda leh ma sidi kartaan adiga qalad baan u aragnaa anigoo ah ugaaskii Belwinti awal bari waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu ka qabsoomayaa magaalada Berbera bisha 20-keeda waxaanu xaajaqaadka odayaasha cuqaasha madax dhaqameedka siyaasiyiinta intaba u sheegaynaa shirkaasi cid walba wuu furan yahay 20-ka bisha ayuu qabsoomi doonaa gobolka Saaxiil buu ka qabsoomi doonaa waxa halkan loo yimid Burco waa cilaan ee dacarruur iyo abdaal iyo shiikh iyo qoyta iyo degmooyinka loo soo maray waana loo soo wada iclaamiyay beesha sidaasi waxa weeye shirka inaynu taageerro inaynu ka soo qayb galno inaynu midnimadeennii aayaheen iyo danaheenna kaga tashanno ayaa inoo ballama arrinkaa ma isla qaadanay arrinkaa ma isla qaadanay shirka ma ka qayb galaa ma isturxaan saaraa ma
dhaafina ma ku midowna sidaas ay noo balama cidna waxa weeyaan shirka ciise muuse cidna maga looga noqon maayo ciise muuse isaga horena way u shireen maantana way shirayaan barina way inta noola jiraba shirka insaanku waa shiraya wabillahi tawfiq beeshu wa abdamin abdullahi maxamed telefishinka caalamiga star burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland